waxbartaan kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee janaalka ku xiran meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada imtixaanaha ahaa ee aan ku qaadan jirnay buuggii Dodge and Rising Tagen oo ah jarmalka ku baro 30 berri laakiin sida aan sheegaba 30 berri aysan macquul ahayn ilaa intayna la gaarto aan wada baran doono islamarkaana wada daraasayn doono casharadani waxaa loogu talagalay qofka Dodge-ka ama afka jarmalka bilowga ah isla markaana A-anis ama A-asfayga ku jira B-aniska iyo B-isfayga waan wada dhigan doonaa waa tahay waxaan rabaa inaan galo cashir ku saabsan mataqaana aad ku baranaysid waxyaabahan waxaad ku baranaysaa how to say that you don't understand yacni marka aada wax fahmin sida aad u dhihi lahayd waxaas ma fahmin Dodge-ka oo adigoo si habal simbal ama fudud isticmaaliyo sidoo kaleete waxaan ku baran doonaa sida caawimaad loo weydiisto iyo qodobo kale oo fara badan ma noo suurtagalayso casharka inaan wada qaadano saaxiibayaal laakiin waxaanu samayn doonaa casharka breakdown ayaan ku samayn doonaa qayb hore ayaan qaadan doonaa kadibna qaybta kalena waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena xiga ee soo socda haddii alle idmo ee barnaamijyadeena dambeynta waa tahay intaanan bilaabin waxaan rabaa inaad kaga cudurdaarto interfaliskii ama dhexgalkii ee barnaamijyadii kareeta ee wareysyada ahaa ee janaalka ee aan ku soo gudbinayay casharadii maadaama hakadeen casharka hadduu hakado oo barnaamij kale soo dhexgalo micnaheeda ma aha in aanu joojinay casharadii casharada way noo socon doonaan haddii alle idmo ilaa inta aan isla gaarno ilaa intii aan aqoonteeda ama aniga garashadeeda ay gaarto waan isla wadi doonaa haddii alle idmo luuqaduna waa luuqad cilmi ma ahan waan wada daraasaynaynaa sida horeyd kugu sheegan aniga qudheyda afka jarmalka waxaan ka mid ah dadka weli barashadeeda ku jira oo aad iyo aad u danayna inuu sii barto aanu wada barano waa barnaamijkeeni waxbarashada iyo walaalkeen wariye indhos fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysay daawadaha daawanaya barnaamijkan waxbarashada fadlan nagu soo biir oo subscribe dhe janaalka isla markaana like ta saar commentiga ka bixi faallada sidaad u aragto barnaamijkeena waxbarashada ee afka Dodge-ka ama afka Jarmalka waa tan cashirka intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo cashirka wuxuu isugu jiri doonaa maqal iyo muuqaal waxaan soo dhigayaa description-ka ama faallada YouTube-ka meesha description-ka ku qoran tahay iyadoo qoraal ah wada sheekaysigan wuxuu ka anfacayna horan xusay maxaan ku rahdaa waxaan rabaa inaad fadlan marka aan sharxo oo aniga aan sharxo oo aan ka baxo kadib aad dhegaysataan dhawaqa rasmiga ah dadka luuqadda u dhashay siday ku dhawaaqayaan waayo si aniga aan qaabka aan kugu meerinayo ama aniga aan ku dhawaaqayo qaab ka sii wanaagsan ayaa idinkugu dhawaaqayaan iyadoo maqal iyo muuqaal ah barnaamijka ayay ku jirtaa ee ku soo dhawaada Dodge ist einfach jarmalku wuu fudud yahay oda miyaysan ahayn im Dodge course koorsada Dodge-ka ama afka jarmalka wada sheekaysigan wuxuu dhexeeyaa martina iyo brian martina ayaa ku hormaraysa hadalka waxay leedahay brian kannst du bitte den bima holen steht dort hinten briano ma awooda inaad ii keento ama ii soo qaado bima waxaa la yaa projectorka ee halkaas yaala steht dort hinten haddii lagu dhaho halkaasuu yaalaa meeshaas gadaaluu yaalaa waay brian marka wuxuu yidhi inshuldugin das verstehe ich nicht iga raali noqo ama yani excuse me tani ma fahmin ani kannst du das bitte wiederholen fadlan ma awooda inaad mar kale iigu soo celiso eriga ayuu soo fahmin ninka la yiraahdo brian martina waxay tiri der bima bimarka ayaan ka hadlayaa for filme un presentationen am laptop bimarka ayay u micnaynaysa bimar waxaa la yiraahdaa kan loo isticmaalo presentationka dadka marka wax la baraaya ee projectorka ayaa la yiraahdaa markaas ayuuna fahmay brian oo wuxuu yiri brian oh minus 2 ma waxaa kala jeedaa haddii lagu yiraahdo was minus 2 maxaa kala jeedaa minus 2 ma waxaa kala jeedaa ma waxaa ka wadaa aynan video projector markaas martin wuxuu tiri yaa ginaaw haa waa sax taas waay das fort bima kannst du nicht erigan bimar miyaadan garanaynin fadlan kala garta laba eray oo isku dhow ma taqaanaaye marka lagu dhawaaqayo laakiin kala duwan ka
Can't do markii loo yiraado waa ma awooda laakiin can't do nikti hadii loo yiraado miyadan garaneyn waa can't do iyo can't do nikti ayay kala yihiin ha isku qaldina marka das forte bima can't do nikti ergan bimar miyadan garaneynin oo projectorka assist doch english taban waa english Brian markuu wuxuu ku jawaabe nikti fikli dabahanti maya يعني ما قرنا يو كوا ذا إكيني نور بيم وحن أقانا أوكليا بيم إكيني أنا وحن قرنا يا نور أوكليا بيم واته عند جسنا ولا ليال دوقي أو دتك اللقطة ولا شيء كنا واقعيان يأديك أو أركيا قرالك إسكود جيستا سي كاغدا دعدو دوقة رسمية وايو لقي يا بي أنيكا إن أنا سديتها أوكينين ما دام أنا هاي قف أجنبي أو لفتر كيغا اللقطة إدلا برانيو and the description kana qoraalka ka koobiyeysa hadii aad su'aalo u baahan tahay inaad iga weydiisid waxaad igala soo xiriiri kartaa emailkayga ama waxaad igala soo xiriiri kartaa whatsappkayga ee youtubekayga about hadda tagtid aad ku arki kartid any questions anytime I'm ready for you been bright deutsch ist einfach oder im deutschkurs Brian kannst du bitte den beamer holen Er steht dort hinten. Entschuldigung, das verstehe ich nicht. Kannst du das bitte wiederholen? Der Beamer. Für Filme und Präsentation am Laptop. Oh, meinst du einen Videoprojektor? Ja, genau. Das Wort Beamer kennst du nicht? Es ist doch Englisch. Nicht wirklich. Ich kenne nur Beam. وحبرتان برواخ قارني وحبرتان